laga soo bilaabo sanadkii hore dhammaadkiisii degganaansha la'aan siyaasadeed ayuu martigelinayaa gobolka sool waxaana halkaasi ka wada muuqday maalmihii ugu dambeysay laba calan oo ay martigelinayso magaalada laascaanood somalilan ayaa sheegtay inaanay laba dowladood ka wada talinayn deegaamada tan deegaankaasi oo isaguna ku xisaabtamaya inuu maamul gaara samaysto oo magaalada laascaanood oo keliya ah ayaa waxa uu aaminsan yahay aragtida midnimada soomaaliya sido oo kale waxa ay meesha ka saareen xuduudka afrika oo dhammi ay leedahay somaalilan iyo soomaaliyana uu u sameeyey ingiriisku haddaba sidee ayaa xal loogu heli karaa aragtiyaha kala duwane ku kulmay halkan shirka deegaankaasi ku leeyihiin magaalada laascaanood ma noqon karaa mid wax ka tara oo iska soo dhowaanshakeena warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi somalilan oo gacanta ku haysa guud ahaanba gobolka sool ayaa waxa ay doonaysaa islaabxaadhasho iyo in xal laga gaadho muddooyinkii ugu dambaysay xasilooni darrada halkaasi ka jirtay waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sida oo kale gudoomiyaha golaha wakiilada saraakiisha ciidanka ugu sarraysa ayaa iyaduna maalmihii ugu dambaysay kusii qulqulaysay magaalada laascaanood dhinaca kale waxaa halkaasi ka socda shir ay deegaamadaasi ku leeyihiin oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba madax dhaqameedka iyo sida oo kale guurtidu waxaana ay sheegeen inay aayahooda kaga tashanayaan oo ay ku samayn doonaan maamul goboneed hoostaga dowladda federaalk ah ee soomaaliya hase yeeshee wakhtigan xaadirka ah magaalada laas caanood oo keliya ayuunbay gacanta ku hayaan oo weliba iyadana ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan uu sugayo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda oo aan u madax bannaanayn maamul goboleed halkaasi laga sameeyo sida ay deegaamada qaarkood doonayaan ayaa suurtagal ahayn maadaama uu dhulkii la wada dego tanina waxay noqonaysaa caqabad ka hor timaada madaxdhaqameedka iyo sidao oo kale waxgaradka deegaankaasi meesha ay u socdaan hase yeeshee weli waxaa furan albaabka wada hadalka iyo sida oo kale in la islaab xaadho oo laga wada xaajoodo saluuga meesha yaalla iyado ay somalilanna arrintaasi diyaar u tahay mas-uuliyiintii ugu sarraysana ay ku sugan yihiin magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool shirka deegaamadaasi uga socdaa magaaladaas ayaa iyadana wax laga sugayaa go'aamo wax ku ool ah oo isku soo dhowaansha keena inkasta oo ay ilo xugugaali noo xaqiijiyeen warmurtiyeedka shirkaasi kasoo bixi doona saddex iyo soddon erga ah oo hore shirkaasi u qabanqaabinayay inay sii qoreen oo aan waxba laga beddeli karin somalilan ayaa ku adkaysanaysa inaanay laba calan ka wada taagnaan doonin magaalada laas caanooda xarunta gobolka sool halka ay deegaamada kalena ku adkaysanayaan inaanay aqoonsanayn xuduudka uu ingiriisku sameeyey sida oo kalena ay doonayaan midnimo soomaaliyeed hase ahaatee aragtidooda waxaa hortaagan caqabado dhawraa oo ay adag tahay sida ay uga gudbaan geeska afrikana saamayn ku yeelan kara aayrlasoo eg abkaahabsiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto linkaahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee tr fr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin